aqoon-yahan Maxamed Nuur Cabdi Miro oo ka mid ah ganacsatada waddanka Ingiriiska ayaa maanta shaaciyay inuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka sharaxan gobolka Togdheer. Maxamed Nuur oo ka mid ah qurba-joogta inta badan ku hawlan horumarka gobolka Togdheer ayaa soo saaray qoraallo uu ku faafinayo sababaha ku kalifay jagada uu doonayo, waxaana uu yidhi: aniga oo ah Maxamed Nuur Cabdi Mire waxaan go'aansaday inaan isku sharaxo golaha wakiilada Somaliland doorashada dhacaysa 2026. waxaan u sharaxanahay gobolka Togdheer, waxaana rabaa matalaadda dadkayga iyo deegaankayga gobolkaasi ku dhaqan, maadaama aan in badan ka soo shaqeeyay horumarka deegaanka. waxaanan imika u taaganahay inaan sii dardargeliyo shaqooyinka arrimaha hoos ku xusan sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, baahiyaha reer miyiga, deegaanka iyo wadooyinka iyo wixii la mid ah ee ku saabsan deegaankaasi. Ganacsade Maxamed Nuur ayaa hore mashaariic badan oo horumarineed si iskii ah uga fuliyay deegaanada hoos yimaada degmada Qorilugud iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer.